مشرحة مدحوينها حسب SDP مسز تولا دلك فينلاند أيش لا يوحي بوقش جابن كتكتي حفيز كاسومالان أي ودك فينلاند هل كاسو كلن بلارن لا يلا تسافير كاسومالان أفردها ودك فينلاند مرو سامي موسى السفير كاسومالان أفردها ودك فينلاند أي وحي كاسو شيكسي سويال كي تاريخ أي ودك جمهورية سومالان إلا كوب يسقاشن كي مركا إلا سو نقطة حرية جمهورية سومالان إلا دورشيدو قدن بيسي إن بتحتويدا أي وكو قولستي مدن موسى بيحي عبدي سيدو كلي أي هل كاوحا كسوغنا شالي دارير سومالان أي كردقان ودك فينلاند مسز تولا ayaa waxa ay ka codsatay dadweynaha reer Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Finland in ay siiyaan codkooda iyagu ay fooda inagu soo hayso waqtigii doorashada wadanka Finland Mrs. Tuula ayaa waxa ay ballan qaaday in ay xiriir toos ah oo ilaaqaad wanaagsan ay la yeelan doonto wadanka Jamhuuriyadda Soomaaliland hadii ay ku guuleysato xilka madaxweynaha wadanka Finland hadalladoodina waxa ka mid ahaa la qaabilay oo meesha la soo tusay marka in waan u hambalyeynaynaa dadaalkeedu aad iyo aad iyo aad buu dheereynayaa in waxay tartan ugu jirtaa say Somaliland meel uga soo saari lahayd ama ay u muujin lahayd marka hore tuulaysalaane baahaysa halka dheereeyay sanga quruxsan suunariidiyo qalabkii oo saaran waxaan adiga kugu soo rayaan si xin ku idaamayaanigan salu kugu oqoon gacali soo siiso to have the future president candidate of Finland Mrs. Tuula Haatainen tonight and on behalf of the Somaliland government. First of all, my name is Samia Musa and I am the ambassador of Somaliland embassy here in Finland. Somaliland declared its independence in 1991. Somaliland, with a population of approximately 4 million, has established its own government based in Hargeisa, but it hasn't yet received any recognition from the international community. An independent, peaceful and democratic Somaliland is the best way to sustain stability and development in the region. People of Somaliland have done a lot without receiving much external support. We have functioning democracy. We have our own army. We have our own police, we have our own coast guard, we have our own border police, we have fulfilled all the conditions of sovereign state. Se on inhimillisyys ja mä toivon, että maailmassa myös arvot, ne arvot, joista minä haluan puhua, niin yhdistäisivät meitä kaikkialla maailmassa. Mä olen puhunut tässä presidentinvaalikampanjassa tasa-arvosta, oikeudenmukaisuudesta. Ja puhunut siitä siksi, että ne ovat rauhan ja turvallisen vakaan kehityksen perusta. Vain sitä kautta, että ihmiset kokevat olevansa tasa-arvoisia keskenään. Heillä on samat mahdollisuudet koulutukseen, samat mahdollisuudet työhön ja ketään ei syrjitä alkuperän eikä sukupuolen tai minkään ominaisuuden perusteella, vaan että me olemme ihmisiä ja meidät kohdataan ihmisinä. Finland.